ololaha nadaafadeedu ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo hormuud ay u yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo loo yaqaan Xildhibaan Hargeysa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ugu deeqay in ka badan 50 kaariko oo isugu jira carre iyo jaay, taasi oo wax looga qabanayo dayactirka lagu sameynayo burburka wadada dheer ee xiriirisa xaafadda Horwadaag iyo xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan inta u dhexeysa buundada Leeqleqato iyo deegaanka burjada Ceynta ee galbeedka magaalada Beledweyne, taasi oo burburka ugu xoogan uu ka soo gaaray fatahaadda gubiga Shabeelle oo ka geysay magaalada Beledweyne bilihii Abriil iyo May ee sanadkii tagay 2018. Qaar ka mid ah hodayaasha dhaqanka gobolka iyo dadka xaafadda Horwadaag ayaa soo dhaweeyay ololahan iska wuxuu qabsaa uu bilaabay Xildhibaan Axmed Hargeysa oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxaana ay sheegeen xildhibaanku inuu yahay xildhibaankii ugu horreeyay heer federaal iyo heer isteed ee uu isaga wuxuu qabashada deegaanka. Maanta waxaan u taaganahay halkan wadadii xaafadda Horwadaag kaliya bilaabanaysay buundada Leeqleqato ilaa iyo burjada Ciinta ayaa waxay ka bilaabatay carra dejin ama carra buuxin wax la yidhaahdo. Waxaa noo bilaabay barnaamijkaasi Xildhibaan Axmed Hargeysa, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali waa ku mahadsan yahay. Waa xildhibaankii ugu horreeyay bilaaba contribution noocaana oo lagu dhisayo wado oo looga shaqeynayo kaabeyaasha dhaqaalaha. Aad u aad ugu mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada kale, waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan isaga waxqabadkiisa oo kale ku daydaan. Waad arkiiseen maanta sharafta iyo reereynta iyo waxa meesha ka muuqdo Xildhibaan Axmed Hargeysa waxaa nooga deeqay 50 baabuur oo carri buuxin ah. Asagaas waa u duceynay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan marka koowaad horta meeshaan kaga hambalyeynayaa maanta Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ku magac dheer Xildhibaan Hargeysa. Waa markii koowaad xildhibaan qaran ama mid Hirshabeello jeebkiisa in lacag ka bixiyo wadadaas dariiqa oo macnaha Soomaali weynta ay marto xamar ilaa iyo boosaas isku xirto in jeebkiisa gacanta u geliyo waa markii noogu koowaad. Waxaan leeyahay xildhibaankaas qaaliga ah hambalyo hambalyo hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay in lagu daydo khayrka dadka Islaamka ee waa isku gara wadadaas xagga diini ahaan iyo ka sharci ahaan iyo ka dhaqan ahaan. Ciddii wax ku tarto wax ku taageerto waa muhiimadda koowaad, waa meesha ugu muhiimsan oo aan qari adduun wax laga dhiibta waayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay maamulka Hirshabeello ee lacagta ka qaato gobolka Beledweyne, cashuuraha qaato, waxaan leenahay Xildhibaan Axmed Hargeysa mushaarkiisa wuxuu ka bixiyey 50 kaarika oo carra ah. Ummadda Soomaaliyeed ama ganacsile ama maartay dhaqaalaha haysato ama dukaamo kale ayagana waxaan u sheegaynaa intaasi in ka badan in ka qayb qaataan. Midda kale xildhibaanada waxaan u sheegaynaa Hirshabeello ama kuwa qarankaba xilaan haya wax ku qaban mahay, suurtageli mahayso, waxqabadaa loo gudbay. Waad arkaysaan xildhibaankii adin ka mid ahaa jeebkiisoo gacanta geliyey wadadaas la yaabay dadka ku shaqaysanayo shacab iyo dowladba. Waxaan leenahay wadadaas hala taageera carradaas sidii loogu bilaabay ha u dhammaato. Waxaan mahad celin uu celinayaa xildhibaanka qaaliga ah ee biiriyey ee lacagtiisa jeebkiisa mushaarkiisa ku bixi mahadi ha ku gaarto sharbi cizi Allah kuu yeelo. Waan ku taageeraynaa insha allahu ilaahay idinkiis taariikhda ku qorayso Sheekh Xasan Barsano kalaan ku taallaan ku dhisaynaa. Waa markii noogu koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Xildhibaan Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadan iyo waxyaabaha ku dhaliyey, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid ka saacida qaraska ku baxaya dayactirka wadadan, isagoona ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono wada kasta ee burbursan ee ku taala magaalada Beledweyne sida wax looga qaban lahaa. Wadadan haddaad arkaysaan waa wadada isku xidha gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan, gobolka Shabeelle dhexe iyo gobolka Hiiraan, gobolka Bayo Bakool. Jidkan waa jidka magaalada halbowlaha u ah, waa jidka cashuuraha ugu badan iyo isku socodka iyo ganacsiga inta badan ku tiirsan tahay magaalada Beledweyne, maadaama jidka xilligii fatahaaduhu ay bilaabeen ee gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne fatahaadu ay ka dhacday. Wadadan isku xidhka ah waxay u geysatay dhibaatooyin fara badan. Biyihii fatahaadii magaalada soo galay ayaa wadada dhaawac badan u geystay.
baabuurta waxa ku adkaatay inay maraan wadadii dadkii ganacsiga ee degan iyo dadka baabuurleyda iyo inka qof kasta oo muslima oo wax garanayo ree hiiraana iyo jaaliyada ree hiiraan waxaan ugu baaqaa jidkan inay dhismaheeda ka qayb qaataan jidka waa in laga shaqeeyaa qaabkii loo dhisi lahaa waxa wanaagsan anigu waxaan ku deeqay 50 baabuur oo ka qayb qaadanaya inay jidka dhisaan jidka dhismahaasaan ku bilaabay weey waxaan haddana waan ka qayb qaatay waana ka sii qayb qaadanaya baabuurtaasina waxay ka shaqeyn doonaan inay carrada ay keenaan dhagaxa ay keenaan waddadana ay dhisaan waxaan xildhibaanada ree hiiraan xildhibaanada aqalka sare ee ree hiiraan dhammaan waxaan ugu baaqayaa jidka maadaama uu jidku yahay jid halbowle ah maamulkuna ay cashuuro fara badan iyo dakhli fara badan ay ka soo galaan inay ka qayb qaataan iyaguna competitionkooda ay ku darsadaan dhismada waddadan waxay igu dhaliyey markii aan arkay fatahaadu dhibaatada ay waddada u geysatay iyo mas-uuliyadda aan u hayo ree hiiraan waddadan cid iga garab siinaysa ma le anaa jeebkayga muddada hal bil mushaarkayga ayaan waxaan ku deeqay inaan waddada ku dhiso waana ku sii dhisi doonaa insha allah waddooyinka magaalada beledweyne waan ka sii qayb qaadan doonaa tan oo keliya maaha meel kastoo dhibaato waddadu ay ka jirto waxaan jeclay si mutadawacnimo ah iyo si mas-uuliyadeed inaan uga qayb qaato qaalid maxamed ismaaciil kacase telefishinka somali news beledweyne